haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi odayaal kusoo dhawaada calamtida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad weyn oo soo wajahday madaxda dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina sidaan hore u baahinay inaanan mishaar la siinin ciidamada qalabka sida qaarkood sida uu sheegay ninka ugu magacaaban taliyaha qaranka ninka lagu magacaabo odowaa oo horu sheegay inuusan saxiixaynin waraaqadii halkaasi ku qorneed lacagtii miisaaniyadda loo saxiixay 2020 lacageer haddaba sirtaani ayaa soo baxday iminka dowladda federaalk soomaaliya oo lacagihii mishaarka ciidamada ku darsatay si gaara ugu darsatay suuqa lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex oo iminka magaalada muqdisho ku waashay xildhibaan axmed macalin faqi ayaa uu ka mid ah golaha shacabka soomaaliya waxaan uu ka hadlay mishaarkii ciidamada qalabka sida oo aan la siin bishii lasoo dhaafay ayuu yidhi lacagihii loogu talagalay ciidamadii ay madaxda qaranka ku darsadeen lacagaha sarifka qalaad halkaasi oo faa'iido xooggan ay kasoo gelayso islamarkaasina la doonayo in lacagihii halkaasi ay dafiraan fakhi waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda soomaaliya waxa uuna marar badan soo gudbiyey eedeymo culus isagoo maanta sheegay in musuqii ugu weynaa abid oo hadda jiro islamarkaasina ciidamadii bishii lasoo dhaafay aan mishaar la siinin maadaama halkaasi ay macquul tahaybo ciidamada inay gadood sameeyaan maadaama lacagahoodii suuqyada qalaad la gashtay waxa uu sheegay xog oo helay waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay lacagtii mushaarka ciidamada bishii janaayo 2020 ku darsadeen suuqa sarifka lacagaha qaraad ee loo yaqaano forex si ay faa'iido ugu sameeyaan iyaga u gaar ah isla markaasina ay ka taajiraan wuxuu yidhi waxa uu qoraal uu soo dhigay kaga hadlayay arrimahaasi barta rasmiga oo ku leeyahay facebook haddaba qoraalkii waxaa ka mid ahaa uu yidhi mushaarka ciidamadii xoogga dalka waxaa lagu soo warramayaa in aan la bixin bishii dhammaatay una jiro qorshe ah in wuxuu yidhi in mushaar kordhintii ciidamada xoogga dalka loo sameeyey ee ku jirin miisaaniyadda 2020 in qolo dhexe isku dayayso in ay goosato ugu yaraan mushaarkii bishii januari ayaa layidhi waxaa kaloo suuqa ku jirta in madaxda qaranka qaarkood la tuhunsan yahay inay lacago ka mid ah mushaarkoodii ay si khaas ah birifaad ah ugu darsadeen suuqa sarifka lacagaha qalaad forex ayaa uu yidhi si ay faa'iido iyo faa'iido u gaar ah ay ugu raadsadaan arrintani noqonaysa khiyaano qaran iyo musuq maasuqii ugu weynaa abad haddii sida loo sheegay ay u dhacdo islamarkaasina iminka wararka qaar ay sheegayaan inay taas xaqiiq tahay ciidamada mushaarkooda sidii miisaaniyadda ugu qorneyd waa in loo bixiyaa taasi oo 700% ay dowladda hore u saxiixday laakiin darraad ayay ahayd markii aan baahinay wasiirka maaliyadda iyo ninka lagu magacaabo taliyaha qaranka odowaa uu yidhi waa inaan saxiixdaa waraaqada taasi odowaa uu ka waayay lacagtii loo ballanqaaday ciidanka oo ahayd 700% islamarkaasina yidhi miisaaniyadda 700% ayaa ku sheegteen laakiin waraaqada kuma qornee saxiixi maayo sidaasina khilaaf xooggan uu ku yimid si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka cirka isku shareertay waxaana macquul ah taasi haddii ay run noqoto inay fadeexad noqonayso dhinaca kale golaha aqalka sare oo meel mariya sharci muddo dheer la sugayay islamarkaasina muhiim u ahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyay hindi sharciyeedkii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka kulankii 36aad ee kalfadhigii 6aad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi cabdulaahi ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta 3aad ee hindisa sharciyeedkii hanti dhowrka guud ee qaranka iyo akhrinta 2aad hindisa sharciyeedkii duulista rayidka ayaa layidhi guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare senator deeqa xasan xuseen ayaa ka hor akhrisay warbixinta akhrinta 3aad ee hindisa sharciyeedkii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka waxaa horay u yimid golaha aqalka sare hanti dhowrka guud ee qaranka mudane maxamed maxamuud cali afgooye xubnaha aqalka sare ayaa cod gacantaag ah u qaaday sharcigani waxaana ogolaatay 52 senator waxaa diiday 4 wax ka aamusayna ma jirin iyadoo sharcigan oo muddo badan la sugayay uu dhaqan geli doono markii uu saxiixo madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka guulee u tahay hay-addii intaas in badan sugaysay dhinaca kale lafta gareen oo wareegto ku magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa magacaabay guddi farsamo uu soo qiimeeya dadka dhistay inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha baydhabo iyo isbitaalka magaaladaasi wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha lafta gareen ayaa lagu magacaabay guddiga oo ka kooban 13 xubnood kuwaasoo qiimeyn sax ah kusoo sameeyin doono dadka sida sharci darada u dhistay goobahaasi
madaxtooyada ayuu ku sugan yahay, isla markaasina waraaqadan ayuu soo saaray. Markaasina waxaa la doonayaa guddigaasi markii ay soo cadeeyaan in halkaasi dadka laga raro. Halkan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog. kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u duulay dalkaasi Itoobiya xilli ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Afrika ay ku shirsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wakti ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabka galabkii dambe gaaray oo ambabaxay ama u ambabaxay caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Safarka madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya oo ku taagayeen dalka Itoobiya ayaa safaro shaqo oo qaadan doona maalmo kooban, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland, sida hadalku dhigeen Maxamuud Warsame Jaamac. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo ka warbixiyay ujeedka safarkaasi ayaa sheegay in safarkani la mid yahay safaradii shaqo ee horay madaxweynuhu uga bixi jiray waddamada caalamka iyo dalalka Soomaaliya. Dalalka Soomaaliland jaarka la ah waa sida hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenku in safarka madaxweynuhu xoojin doono howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi halkaasi uu ku joogay muddooyinkii u dambeysay asigoo joogay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. waxa uu madaxweynaha halkaasi kulan kula yeelan doonaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis Ababa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yaasiin Maxamuud Xirsi Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland. safarkani ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha, iyo horumarinta kulumaysiga iyo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqanka, ayaa la yiri. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi ayaa halkaasi la kulmi doonay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina asigoo carabka ku dhuftay inuu dhammaan u danaynayo inuu la kulmo madaxda Afrika, islamarkaasina halkaasi ku shiraya uguna faa'iidaysanayo in halkaasi Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, uguna faa'iidaysanayo in la aqoonsado. waa macquul inay madaxweyne Farmaajo halkaasi wada kulmaan maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi siyaasad cajiib ah ciyaaro, islamarkaasina macquul ay tahay labada gacan inuu kasoo qabto islamarkaasina soo keeno maadaama ninkani uu yahay nin aada xariif ugu ah dadka heshiisiintane, islamarkaasi shahaado weyn ku qaatay. dhinaca kale, maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha Justin Kenada islamarkaasina ku kulmay magaalada Addis Ababa? madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa shir duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa. ra-iisul wasaaraha Kenada mudane Justin Trudeau ayaa la yiri waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Kanada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dal, iyadoo lagu duulayo xiriirka soo jireenka ah ee la leedahay Kanada iyo Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in halkaasi si weyn loo xoojiyo. Kanada waxay marti gelisay Soomaaliya aada u fara badan oo haatan kaalin mug leh ku leh ama ka qaata horumarka labada dal, waxaana ugu mahadceliyey fursadda nololeed iyo waxbarasho ee ay garab taagan tahay markii ay dalkaasi tageen, ayaa la yiri. si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha ayaa u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo in xiriirka Soomaaliya iyo Kanada aada loo xoojin doono. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo shir madaxeedka Afrika kaga qayb galaya Addis Ababa ayaa kulamo la qaadanaya madaxda kala duwan oo kulankaasi kasoo qayb galay, isla markaasina halkaasi si weyn loo soo dhaweeyey. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkaas halkaas ku sugnaan doono, isla markaasina falanqayn doona arrimaha siyaasadda iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya. halkaan naga daawanaysaa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawar bixineedan xiga.